waxaan marka koowaad halkan jeclahay inaan uga hambalyeeyo dhalinyarta reer Soomaaliland meelobay dunida ka joogaan. Anigoo ugu hambalyeynayaa maalinta dhalinyarta Soomaaliland oo ku beegan maanta oo ah 20 bisha 2, 2022. Walaalayaal, la soconaa xaaladda guud ee dhalinyarta Soomaaliland halka ay ku sugan tahay. Waxaynu ognahay in maanta dhalinyartii reer Soomaaliland xaaladooda uu Ilaahay u ogyahay. Xukuumadda hadda talada haysa waxay ololaha ku gashay inay dhalinyarta reer Soomaaliland iyo dhalinyarta Soomaaliland gaarsiin doonto meelo fara badan oo ay manaafacaad ka helaan. Waxaan ognahay madaxweynaha oo jooga muddo 3 bilood iyo 3 cisho inuu ku dhawaaqay sanduuqa horumarinta dhalinyarta Soomaaliland. Isla sanadka 2018-kii bishii 2020-keega waxa uu kaga dhawaaqay in uu qaraankii u horreeyay ku shubay sanduuqa dhalinyarta Soomaaliland qaraankaasoo dhanaa $200,000, bal aynu daawan hadda isagoo madaxweynuhu ku shubay. Horta waxaan furaa akoonkii Soomaaliga ee dhalinyarada Soomaalida hor loogu marinayay. Waakii guddoomiyaha sare lahaa waxaa lahay akoonkaas waa Afrika Bank Soomaalida ku furay. Lacagtii ugu horreysa waa ku shubay. $2.5 billion Soomaaliland shilinka. Sidaad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu sanduuqaas ku shubay $200,000. Sanad walbana miisaaniyadda waxaa lagu daraa lacag gaaraysa $200,000. Afartaas sano ee sanduuqaasi jiro, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay Soomaaliland sanduuqa dhaneed Soomaaliland ugu jirto $4 million, bal isagana aynu dhegaysano. Sanduuqii wuu jiraa, sanad walba lacag bay awoodda dowladdu ku shubtaa. Waxaan isleeyahay malaa ilaa $4 million baa ku jiraa. Madaxweyne ku-xigeenkaas sida uu sheegay, $40 million waxaa loogu talagalay in dhalinyarta Soomaaliland ay ka faa'iidaysato oo loogu sameeyo shaqo abuur iyo fursado ganacsi. Walaalayaal, sanduuqani ilaa imika ma jiro hal mashruuc amba hal qof oo ka faa'iidaystay. Warbixinada naga soo gaaray xafiisyadeeda goboladuba waxay sheegayaan in dhalinyarta Soomaaliland mar walba looga sheekeeyo in looga faa'iidin doono. Bal aynu dhageysano wasiirka maaliyadda oo isaguna sheegaya sababta uu sanduuqani hirgelin lahaa. Sanduuqaas waa la abuuray, laakiin runtii weli maamulkiisii lama bilaabin. Lacagta way ugu jirtaa. Sida wasiirka maaliyaddu sheegay, ma jiro maamul loo sameeyay oo maamula sanduuqaas. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay ku fashilantay inay maamusho sanduuqaas. Aynu dhageysano guddoomiyihii hore Soomaaliya oo arrinkaas ka hadlaya. 2018-2019 sanduuqaas muu hirgelin. Sababtu uu hirgeli waayeyna run ahaantii waxa weeyaan waxaa la yidhi xuquuq ninkii lahaa dabada hayo horta ma kacdo. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ay sababteeda u kiciweyday 3 kulan oo loogu talagalay in baalka lagu dhaqaajiyo ama lagu ansixiyo runtii wasiirkaa nimo waayey. Isagana maanta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland balan waa caddeeyay sababta uga soo qayb geli waayey. Sababta 2 sano uu sanduuqaasi u hirgeli waayey sharcigiisa ma 2 sano aynu wadaynaa. 2 sano dambena waynu sii wadi doonaa. Goormuuse bilaabmaya? Waxa uu madaxweynuhu magacaabay guddi. Guddigaas oo 2020-kii madaxweynuhu magacaabay waxay ka koobnaayeen wasaaradaha hay-adaha dowladda oo wasaaradu ka mid yihiin
civil society oo nagaad iyo soonya ku jiraan international partners ka oo laba qof looga magacaabay iyo ganacsatada oo laba qof loogu soo daray illa yahda international partners ka oo Soomaaliland ka taageera horumarka kuma soo dirsan labadii qof ee waxa weey loo qoray sababta ay ugu soo dirsan lahayn waxa weey illa yahda macda sababta loo sameeyay sanduuqan waxa lagu magacaabay in dhalinyarada Soomaaliland horumarkooda looga shaqeynayo shaqo lagu sameeyay fursado ganacsi lagu sameeyay sida ay dawladdu noo sheegtay laakiin hadda ilaa hadda ma jirto cid ka faa'iideystay marka hay'adu iyagu arinkaas wax weey og waxa aanay ilaa imi ka soo magacaabin labadii xubnood ee loogu talagalay inay qayb ka noqdaan gudiga maamulasa ilaa hadda madaxweynuhu gudigaas uu sameeyay 2020kii laba sano kadib ilaa maanta hal kulan oo formal ah oo aynu ognahay oo saxaafadda lala wadaagay oo reer Soomaaliland dhalinyaradu ay ogyihiin oo minutes ka soo baxay ma yeelan gudigii madaxweynuhu sameeyay dawladda hadda jirta waxay ku ololeysay inay sameyn doonto siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu soo jeediyay siyaasadda qaran 2018kii ilaa iyo hadda waxay dawladdu tahli kar weyday inay golaha wasiirada horkiiso siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliland xisbi ahaan waxaan aaminsanahay in xisbiga kulmiye xukuumadiisa aanay dhab ka ahayn inay siyaasadda qaran ee dalkan dhalinyarta lagu hoggaaminayo ay shaqeyso ama ay horumar ka gaadho sababtuna waxa weeye ilaa iyo hadda lama hayo meel la isku keenay daneeyayaasha dhalinyarada oo ay ka mid yihiin hay'adaha caalamiga international donorska international partnerska civil society-ga iyo cid walba oo ay khusayso danta dhalinyarada waxa sharaf dhac iyo ceeb ah in maalinta qaran ee 20ka February oo ku asteysan maalinta dhalinyarada Soomaaliland aan miisaaniyadda loogu darin $1 waxa ceeb iyo sharaf dhac ku ah qaranka in dhalinyarada Soomaaliland oo ay ognahay inta percenti ay dalkan ka yihiin ay xukuumadu tahli weydo in maalintaas loogu daro miisaaniyadda qaran xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland waxa ay buuna in ganacsatada dalkan iyo cid ay khusayso looga qaadamo maalinta iyadoo ognahay in wasaaraddan oo ay dhalinyarta ku magacaaban tahay ay xukuumadan leedahay waxaan uga digana ganacsatada Soomaaliland in aanay ku bixin kharash cid gaara jeebka ku dhacaysa oo loogu magac darayo in xus loogu qabanayo dhalinyarta Soomaaliland anagu xisbaha waxaan aaminsanahay in aan loo dhaneyn oo waxa weeye aan cid walba khusaysa qayb ka ahayn xuska maalmahan xukuumaddu iyada kaliya qaadatay cid ay la wadaagtana ma jirto cid ay khusaysay ee dadanid Soomaaliland la wadaagtana ma jirto iyada qabsata iyada kharashkeegana dib u qaadata waxa walaalayaal ceeb waa dalkan in inta ay xukuumaddu ku niyad joogto oo ay ku ololeysay in dhalinyarta xuquuq qaban doonto in maalin walba dhalinyarta Soomaaliland ay ku shaqo waayaan fikrado ay ka dhiibteen baraha bulshada xukuumadda markii ay talada timidayba isla markiiba waxa ay shaqaale farabadan oo ilaa 190 qof ay ka eriday madaxtooyada qaranka waxa ay shaqaale dhalinyaro farabadan ka eriday madaarka igaal ee magaalada Hargeysa waxaan tiro ayman lagu hayn dhalinyarta faraha badan leh ee dowladnimada dalkeenan ka shaqeysa in hanjabaad iyo hadidaad loogu hayo haddii aad xisbiga kulmiye iyo xukuumadda taageer weydaan shaqada ka tagaysan waxaanu barihii u dambeysay arkaynay dad muwaadiniin oo shaqaale ka ah oo dhalinyaro fara badan wasaaradaha in looga eriyay aaraha iyo fikrado wanaagsan oo dalkan ka shaqeynaya oo ay kula wadaageen bulshada baraha bulshada xisbi wadani ahaan waxaan anagu aaminsanahay sida dhabtaana ay tahay in xukuumaddani ay caadaysatay in dhalinyarta reer Soomaaliland la qabyaaladeeyo la qabqabo loo kala saarsaaro deegaano gaara iyo waxa weeye gobollo gaara walaalayaal xarumaha gobollada ee dhalinyarada ee xisbiga wadani waxa naga soo gaaraya in waxa weeye hay'adda UNFPA ay dhisayso xafiisyo loogu talagalay horumarka dhalinyarada gobollada ilaa imikana laba xafiis oo degmada Gabeelle iyo degmada Berbere laga dhisay ay jiraan waxaan uga digaynaa hay'adaha caalamiga
إن عدقار أي كفاية دي ستو مقع دانيرت سومالان أو عدقار الله حرو وزارة دا دانيرت عيارو وحي قابل سنتا إن أي دالكن كشقيسو سياسة دا دانيرت هرمركو غانا كشقيسو وحنا نقو إن عيب وارقنا إن عدقار لوغا فايديو حفيسي دا أي هايدها يوانفيا نوردستي يا لابدا دقمو قبلي أو قبلي إن لقوري تشي عدقار بربرنا إرهوان إن لقوري تشي عدقار وحنا قد قلنا international partners يا هيدها عالم جا إن أي مرور با طب صعد كسميان وحياها هاي دنيا تسومالا نقمانيان قنت يجي بكبدي وعن تعالى على كنا باق وقدر دنيا تسومالا ولا على السن لصعنه دل كينن سدن جسدي إنه ما أنت تجوعنه وحوب بهي بالبلقرة ما أنت دنيا تسومالا إنه حي سقوط الصني سحر بر شقلاان قبياليسي إح قرابة كيل هي إن وربا أن لغو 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 قبيلة ديو أما لغو عنصرية ديو فكرة ده هو نعكسنا يا حمبارسيين وحن لنا ولا ليال دنيا روي ضل كان ينجو إنه به أي نسبدل سمينه أي نضل كان كبد بعدينه هرركا هي وحوي عدة أسر شقتكتي إهربتا إن ما جعي دنيا رتا سومال لنا يكون قرابتان أفرت أصله الصندوق آخر مرت دنيا رتا سومال نشرو إلا هي حدا وح قرشا أو لجليه مكرن waxaan anigu aaminsan xisbiyahan in ay cid gaar ah jeedkooda ku dhacdo oo aanay sanduuq horumarta lacag ku jirin baa hadii ay xukuumadu dan ka leedahay dhalinyartana way soo saar leedahay waxba ugu qaban lahayd sanadkan aynu ku jirno de sanadkii xukuumadu dhameysay waxay xukuumadu ayna soo gaaray xogaa inay campaign ku gali doonto magaca dhalinyarta Soomaaliya oo ay waxyaabaha qaar u qaban doonto wax leenahay dan yaro ay ka kora in campaignka xiliga campaignka uu leedahay adeegsado in afar taas sano ay xukuumadu jirtay hal mashruuc oo la idin qabsan jiray aynu ka korno waxyaabaha ay xukuumadu hadda joogta dhalinyarta ku kala qaybinayso waxaan baaq ugu dambeeyay soo jeedinaya in aad qayb ka noqotaan xisbiga wadan oo xisbiga inuu gaarsiyo mustaqbal wanaagsan jiilka dhalinyarta cusubna insha Allah ta'ala markuu talada qabto ku hoggaamin doona siyaasad wanaagsan horumar شق عبور إيه فرصة كان عسي الله عبور دون هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدب دولار أو كلية كدرسو فرين كستو أدرتانا وكو بلاش هذا سياد غشبتو أديك كافية فضلاً قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان